أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السنين kusoo dhawaada warka subaxnimada ee aalamiga ah ee fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furuudda wararka ugu dambeeyay waa subaxnimada sabti ah qodob xasaasi ay noo socdo fadlan nala joog fadhiyad culus maamulka gobolka banaadir oo shaqada ka joojiyay 22 qof oo u badan hal beel warbaahinta ayaa ogaatay in maamulka gobolka banaadir oo shaqo joojin ku sameeyay 22 qof oo ka tirsan shaqaalaha gobolka banaadir lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay shaqo ka ciirinta masuuliyiinta shaqada laga joojiyay ayaa isugu jiray la taliyaal agaasimayaal ku xigeeno iyo madax qaybeedyo kuwaas oo ugu dambeyn loo diiday in ay galaan xarunta gobolka banaadir iyadoo sidoo kale ay waayeen mas'uul uga jawaabo cabashooyinka ay qabaan ee ah ciirinta xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in dadka shaqada laga ciiriyay loo beegsaday in ay ka aragti duwan yihiin maamulka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo halka qaarkood loo beegsaday in lagu cadaadiyo dadkii keenay oo mucaarad ku noqday dowladda soomaaliya badanaa dadka shaqada laga ciiriya ayaa waxaa keenay axmed iimaan iyo ibraahim dheere oo laba guddoomiye ku xigeen oo dhinaca maaliyadda ah ka soo noqday gobolka banaadir isla markaasina hadda la shaqeeya xasan cali kheyre oo ay qaraabo yihiin sidoo kale waxaa qayb kale oo dadkaasi ka mid ahay shaqaalaysiyey maxamed cabdillaahi tuule xasan tardhegey iyo mustaf dhuxulow kuwaasoo hadda la sheegay in ay mucaarad ku yihiin dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale waxaa liiska shaqo ka joojinta laga reebay dhowr qof oo uu keenay xildhibaan mahadsanaad kadib markii uu damiintay cali yare cali oo ay isku beel yihiin go'aankan shaqo ka ciirinta dadkan ayaa waxaa iska kaashaday guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish iyo labadiisa ku xigeen ee ammaanka iyo maaliyadda iyo xubno ka tirsan filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee fadeexad xooggan ayaa ku soo baxday cumar finish iyo garbihiisa ragga taagan maadaama ay beegsadeen 22 qofood oo ku heyb ahay rag horey ugu tirsanaa gobolka banaadir isla markaasina iminka ah mucaarad oo u badan beesha xasan cali kheyre dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay dagaal ka dhacay magaalada beledweyne wararka ka imaanaya magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa sheegaya in xabad joojin la dhex dhigay laba beelood oo maalmihii u dambeeyay ku dagaalamay duleedka magaalada beledweyne dagaalka ayaa waxaa ku naf waayay ugu yaraan 6 ruux oo labada dhinac ahi halka ay 15 qofna ay ku dhaawacmeen iska hor imaad dhex maray maleeshiyaadka kala daabacsan labada beelood ee wada dega deegaanadaasi xabad joojinta la dhex dhigay labadan beelood ayaa waxaa imaanaysa kadib markii ay ku baxeen deegaanada dabeyl iyo beledul amiin kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeen Kirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed iyo wafdi hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhinacyada isku hor fadhiya deegaanadaasi kuwaasi oo ay ugu dambeyntii isla qaateen in xiisadda lagu dhameeyo jawi nabdoon labada beelood ayaa waxay u ballameen wada hadallo ay ku dhameynayaan muranka ka dhexeeya ee sababay dagaalka gacanka hadalka ahi sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan wafdiga madaxweyne Hagar dagaal beeleedyada ayaa muddooyinkii dambe ku soo noqnoqday deegaanada gobolka hiiraan wuxuuna maamulka dadaal ugu jira sidii loo soo afjari lahaa xiisadda dagaal ee ka dhexaysa maleeshiya beeleedyo hubaysan oo iskoor fadhiya duleedka magaalada beledweyne dhinaca kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda turkiga u fadhiya soomaaliya mudane mehmed rooble ayaa kala hadlay safiirka xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dal iyo arrimaha doorashooyinka dalka waxa uu sidoo kale ka dalbaday in dowladda turkiga ay kaalin wanaagsan ka qaadato arrimaha dib u heshiisiinta soomaaliya iyo doorashooyinka dalka ee la filayo sanadkan inay ka dhacdo magaalada muqdisho dowladda turkiga ayaa ka mid ahay dowladaha taageerada buuxa siiya soomaaliya waxaana ay tababar siisaa inta badan qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda waxaa sidoo kale ay dib u habeyn ku samaysay miisaaniyadda dowladda si kastaba ha ahaatee dowladda qatar ayaa taageero xooggan siiso dowladda federaalka soomaaliya rooble oo galaangal culus bilaabay ayaa waxa uu doonaya dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashooyinka dalka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya imise jeer ayuu sheekh shariif sheekh axmed diiday kulanka farmaajo aadna u bahdilay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo sidoo kale ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa 4 jeer diiday la kulanka madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo sida ay ogaatay warbaahinta
أفر جير وحا كولان كسو عدس داي مدح وينها وقتي جيسد ماذا فرماج وحانا أغو دنبيي عدسي كي يميد مدح تويدا كدب مركي أي مقدشة غشي حالة دقال أو كردالات مد كرارسيجي شرعي درادة أها تضوات كهور سدح دقور إيه هوري أيا أها مركي لدي سايمدو غمو شرحين تا كودا واقستا مدشة بدبادة قران إيو مالما كدب مركي أو فشلمي شركي دو سمرهب أو كسو بحي مدح وينها وقتي جيسد ماذا فرماجو مدح وين شيخ شريف شيخ أحمد يا لبا جير وكمي داهي عدسي داني أو شيغي إن فرماجو أو وقتي كدب ماذا إسلام مركاسينا أو سن أهين مدح وين هالك لبا جير إيه كلان أو شيغي إن أو مدح أو يهي مشرحين تا معارض إسلام مركاسينا أو غو آنكا غلاها دحيالو أو أسيغ كيليجيس غو آن غاري كارين محمد عبد الله فرماجو مدح وينها وقتي جيسا كدب ماذا أيا شيخ شريف أو شيغي إن أو سي شخصي أهي أو باهن يهي بلسي أي سورة قلي ويسي رجلاس فرماجو ايا لبا جير او كميد اهي عدسيجي سا او سو ديباي علي قود لابي ايا قور هالكا هال جيرنا او وكيلكا اها فهد ياسين مركا افرادنا وحالا شيغي ان او ستو سا او عاي شيخ شريف شيخ احمد حسا اها تورفي عن كلمة كل من شريف ايا او دنبين لكل مي رئيس الوزاري محمد حسين روبلي وحونا كلا هادلي حيسا دكا تاغن مقالة مقدشو او مانتا او دنبيسي ان عيدا مدي لسكو افغرتي ان لغا بحيو نفيسي دا عيدا مدى سؤاد هوبيسن دبابات كدقال لدا اي عيدا اد او تيربادن تا ايا خلق القليسي مدح وينها وقتي جيسا دماد فرماجو فرماجو عشر عد ايو قاتي مرها دي اسكو دايو ان او دورش بوبو وحا هوا اللهي ان عيدا مدى سي اي ديب اوغو صلابان دونان مقالة مقدشو مدح وين شيخ شريف شيخ احمدي مدح وين فرماجو ايا مر احا صاحيبو ان كستو مدوين كيو قدن بيي اي اد او كلفوغادين فرماجة ايا لغو ايديي ان دور جير او ويرري مدح دي هوري اي دالكا اي مشرحين تاكالي اي يدو سيدو كالي لغا هور استاغي سفر ربادن دينا عكال وزيير كي هوري ارمه دي بدا صوماليا هاتن اها حلبان كاترسان قولها شعبك عبدالله شيخ اسماعيل ايا ماان تكو جيريو دي مغالي دا مقدشة عاصمة دا صوماليا جيري دا وزير كي هوري ارمه دي بدا ايا وحا ورباهن تاو حقيجيي حلبانو كاترسان بارلمان كا صوماليا سيدو كالي قرال كا صوبحي قولها شعبك ايا لغو شيغي إنه جيريو دي حلبانكا قرالك قولها شعبك ايا لغو يري قدوميها قولها شعبك بارلمانك فدرالك صوماليا محمد مرسل شيخ عبد الرحمن ايا دمان حلبانا دا قولها ايو قود احان شعبك صوماليات كاكا تعسيييي جيري دي كنت مد الله ونحاريسته حلبان عبد الله شيخ اسماعيل او قردو كو جيريو دي مقالة مقدشو وحانا قار احان اوغو تعسيييي اهل لذي ايو قويسكي مرحوم حلبان ايا لغو يري حلبان عبد الله شيخ اسماعيل وحو اها روغ عدا إن بدن قران كان أصو شقيي صونا قبتاي حلال كالدوان عبدالله شيخ اسماعيل ايا صونا نقض الرئيس الوزاري كوحيقين كأهنا وزير كأرمه دي بدا صومالي حلق حكومة دي كميلقار كأهد ايو الرئيس الوزاري كأها علي محمد قيدي سند كي لبكون يأفرتي لبكون يشان يطمان كي ايا وحاسي دوكال حلق وزير كقاديد كا أمغا عابي الرئيس الوزاري هوري صومالي عمر عبد الرشيد سيدوكال وحا أصو نقض سفير كصومالي دالك روش كا انتي اي جرتي دولة دي دحي اي صوماليا الله أن حريستو وزير كي هوري أهن حلبان dagaystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid